السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعارة الإمام عليه السلام إلهي وحا إذيك رجينا إنو إلهي مسيب دينا إذيك مريو وحا جعسين إنو إلهي جعسين إلهي ينسيو وحا نكون روينا إذين شعب الحواي إن برود الملاح إذيك تالو بحا إهد حيد إيقايستي حيد كاسي كودي قنيت مركا روبة دجرو أم مدو ملاح إيقرا قوو ملاح إيقرا كو في ذا حيدين جري مركا إلهي قير ينسيو دعيدين إلهي أقبل الحمد لله سكرت التاسيوري ومان افانتنا من حوغ حوا هذاك على ايدنا حوا عايشه إيه مره وعايشه مره وعات وديسين مرك ان شاء الله والدين دعي علمي والدين دعيين كل يوم واحد لا اله واحد يكبر انت مراد كره انه اله ان سي مرادكين ان وانا اذا وضع على كل جينا والله إيه كان عاي كان عايم بو هو كل والدك ان لعايم بدرماني انا شخصيا ما ادري عاني سبحان مارك عفي الساقط هاي فنانك إيلا عبد الله نوني أو لحدي بلو ذي أدن بي سليل درنا حنونك لو يقانا سكورتا يسيد وكلب برا مدح أغتا لك أي مال المالما كمي داو حصول ديك برتي سا فيسبوك قرى لقا وانو اسلمارك عن وكوشك إن إلمي يسي إله سبحانه وتعالى أغتك تاسو كاتر جميسي إن هميك إيهيك سيجن والليد وكلا حدني ذي أو غبي إن كبدان كمنان قفوض أي كفل عليين أرنتا إيلا اسلمارك عن وكوشك إن إلا أو يهويل سومالي أو لإن قرب استاقا مدن إلا وآبي بل سهدنا وهوي وإلمه سلبض بأسك أيها وحاجر تي قبر حلبانا دا اسلمار كان يسكوح القانتي إن إيقادي دون توريز بونزبيلي تموسولي دي إلمه إلا إنتو كو مقين هيدلك دبي ديسا داد فربضنا اسلمار كان عانا أيا واحد دولد دكا عسين صوماليا مدني حسن شيخ محمود إيدادك اسلمار كان لاشقيو إن إلا إقرب سيان دولد صوماليا أيا سيدا ودق سيابدان وحي وقفل عرسارين تا إلا إلا أيا وحو آذي دلك صوماليا سي وحيلو قرب استاق يهيل والال بل سي وحا جرتي إن مضاحة صوماليا إلا سقروح بدان يوسو دبيين إسلاماركا وحي دور بدين مضاحة صوماليا إن إلا دلك دبيدي سي وقاذان سي وحيلو عافمات صوابتو وحا جرتا إن إسبتالة قاركود آن إلا حالدي سلو دبيبي كارين sababtoo ah arinta ilo waa mid halis ah balse haddana waa madaxa isla markaan la doonayo in laga qali ilo waxaa jirtay in ilo loo keenay laba wadan mid wuxuu ahaa dalka Jarmalka mid kalena wuxuu ahaa dalka Turkiga balse waxaan doonaynaa inaan la wadaagno muuqaal isla markaana aad u murugo badan taasoo ay tahay in ilo loo diiday dalka Turkiga safaarada Turkiga ayaa waxay sheegtay in ilo uu ka mid noqon karin dadka isla markaana xanuunsan ee loo qaaday dalkooda sababta ilaa hadda lama garanayo balse dad fara badan oo isla markaana siyaasiyiin ah arinta ayda ka xanaaqeen waxaa jirtay qoraal dheer oo isla markaana uu soo qoray mid ka mid ah xilbanaaninta uu sheegay in ila xaaladiisa ay tahay mid aad u adag waxaa jirtay in ila markuu magaalada Muqdisho tagay inuu iska damaashaday balse uu ahaa nin isla markaana had iyo jeer hoos jooga isbitaal taasoo ay tahay in xaaladiisa had iyo jeer lagu ogaado ila burada markii laga soo tagay wuxuu qabaa cudurka sokorta sidaan horey barnaamijka dhicis ku sheegnay taasoo ay tahay mid halis ah inta badan ilo wuxuu sheegay inuusan arkin waxyaalaha u dhow sababtoo ay tahay in burada madaxa uga taali iyo xanuunka uu dareemayo inay tahay mid aad u adag ilo wuxuu inta badan soomaalida ka codsaday meel walba ay joogaan culimada iyo dhammaan shacabka soomaaliyeed ay u soo diciyaan isla markaana ay garab istaagaan taasoo ay tahay in ilo uu helay heel walaal balse dowladda soomaaliya ayaa had iyo jeer la garab taagan ilaa hantida ku bixin lahayd qaytaankiisa iyo halkii uu aadi lahaa waxaa jirtay isku dhac siyaasadeed isla markaana sababtay in ilaa uu dalka ka bixin wuxuu ilaa sheegay in xaaladiisa aad u adag tahay isla markaana uu dareemayo xanuun fara badan inta badan waxa darkiisin ilaa isla markaana Muqdisho ku damashaday oo baabuur iyo asxaab qurux badan la socdo balse maanta ilaa xaaladiisa aad bay u adag tahay murugo fara badan uu dareemayaa ilaa waxaa jirtay in markii xanuunku ahaayey xitaa uu sheegi jiray inuusan lahayn wax walaal iyo ehel ah balse markuu Muqdisho tagay iyo heel fara badan oo walaal ah iyo garab istaag in ilaa uu aad u faraxsanaa isla markaana uu dareemayay inkastoo xanuun uu dareemayay balse waxaad moodaa in qalbiga uu ka dareemayay fiyooyi ilaa ayaa waxaa jirtay inuu u mahadcelin wadaadada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo siyaasiinta ilaa waxaa jirtay inuu sheegay inuu yahay shaqsi isla markaana boqortooy ah sababtoo ah wuxuu ku faanay jinsiga soomaalimada ilaa waxaa jirtay inuu yiraahday soomaalida waa dad qalbi wanaagsan waxaa jirtay in hadda koor ilaa uu la wadaagay muuqaal uu ku sheegay in wiil yar oo isla markaana arday ah uu soo diray lacag 500 ah oo shilinka Kenya ah balse markii dollar yiraahdo $5 ah inuu u soo diray wiil Soomaaliyeed uu ku sheegay hadii walaal ilaa aan haysan lahaa lacag badan
oon ku garab istaagi lahaa, balse maanta waxaan awoodaa 500 maadaama aanahay arday. Aan kugu saacidinayaa mise aan kugu garab istaagayaa duco iyo lacagtan? Ilo wuxuu yidhi, aad baan u ooyay, ilaa ku dhawaad 1 saac ayaan oonayay. Marna wuxuu yidhi, ilo waan farxay, in ka badan saacada ayaan qoslayay, taasoo ay tahay inaan dareemayay, wuxuu yidhi farxad aad weyn, sababtoo ah dadka Soomaalida ah waa dad qalbi wanaagsan, haddana micnaha jecel in walaalkooda danyarta ay garab istaagaan. Iile ma aha nin maanta masaakiin ah markii dhanka hanti la dhaho, waa nin fanaan ah, haddana heesta waxyaala qondoryoonkiisa islamarkaana dheyl laafka ku filan, balse maadaama xanuun u meesha soo galay, lacag aad u fara badan laga doonayo, wuxuu micnaha codsaday in Soomaalida ay garab istaagaan. Iile maanta waa shaqsi magac leh Soomaali markii la yiraahdo, haddana waxaa garab istaagay dhammaan Soomaalida iyo madaxdeeda. Wuxuu maanta ku sugan yahay magaalada Muqdisho, taasoo ay tahay in waxaa jirta in fara badan oo xildhibaaniin ah, sidoo kale madaxa dalka ah, oo aad ugu sarreysa inay garab taagan yihiin. Iyo had iyo jeer waxaa booqda dad wasiiro ah, waxaa booqdaan dad islamarkaana ganacsato ah, si ay usoo ogaadaan xaaladda Iyle. Balse Iyle oo maanta la wadaagay muuqaal uu sheegay in micnaha uusan ka qayb qaadan karin isbitaalkii uu doonayay. Waxaa jiraan dalal fara badan islamarkaana xaaladda Iyle lagu dayuhi karo, balse ma awoodaan in Iyle maskaxdiisa ay qalaan, sababtoo ah maskaxda oo la qalo aad bay u adag tahay, waxaana qali karaa dad islamarkaana experience fara badan u leh. Waxaa jira wadamo fara badan oo islamarkaana xaaladda Iyle qabtiri kara, balse waxaad moodaa in isku dhac siyaasadeed awgeed uu Iyle u seegseegay mise uu u heli leeyahay xaaladdiisa caafimaad. Daawad haday tahay marka kuwaada islamarkaana channelkan aad soo booqato muuqaalkan, share garee, kuna soo dhowo like, saar comment, wax dhan waa inuu muhiim. Haddii aad tahay saaxiib markan, wixnaan waan kaga mahadcelinaynaa sida qurux badan islamarkaana aad noo daawato, si qof ganacsada ah uu Iyle fiisa ugu raadiyo islamarkaana u damaanad qaado. Walaal, muuqaalkan share garee, asxaabtaada si wadaag. Intaan barnaamijkiisa kale ku kulmayno, waxaan iga tegayaa sida iyo amaano Allah. Aga naxariis badnaa, danahaagana adig kaa yaqaana iyo maslaxadaada ayaa xanuunkan kugu keenay. Hal dhinac haddii maalan aan ka muujinno, waa kii nabigu tilmaamay sal alay wasalam, xanuunku markuu ruuxa ku dhaco ama dembigiisii baa lagaga dhaqayaa ama darajaa loo kor yeelaya. Addoonku markuu u fiirsado oo ruuxa muslimkaa wax kastoo ku dhacaya, qodaxda mudaysa, qandhada qabanaysa, rafaadka, wax kastoo gaadhaya, waa dembi dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhamaan waa idin salaamay. ilaahay waxaan idinkaga rajaynaa inuu ilaahay masiibadana idinka mariyo. Waxaan jecelsin inuu jecelsin ilaahay idin siiyo. Waxaan kuna rabaa inaan idin shawaaliyay warfa hadlay inaan idin sheego. Awalo waxa waaye burada madaxa iga taalo waxay ahayd xididii iga haystay, xididkaasi ay ku dhignayd. Marka roob haduu jiro ama madow madaxa iga dhaco, qabow madaxa iga dhaco, koofidaan xidin jiray. Marka ilaahay khayr idin siiyo. Ducadiin ilaahay bay aqbalay, alxamdulilah. Sokorta taasi hore iguma ahan abantinamana xoogaa waxa waa hadda kale idin waxa waa cayshe ee marna waa cayshe marna waa cato way dhiisina. Marka insha allah waa idin duceeyey, ilmihiina idin duceeyeen, kulligiin waxaa dilaha ilah waxaa idinka barya inta marad kale inuu ilaahay idin siiyo maradkiin. Waan idin wada jecla kulligiina wallaahi. Kanay caayi kanay caayinbo xoo kaliya waalidkiin lacay unba darmayne. Ana shaksiyada maadri aanis waxu ma arko, cafis ayga tahay, adna iska cafi.